arunta tababarka tignolojiyada Samtel ayaa si rasmi ah tababar ugu furtay ardada jaamacadaha SIU iyo jaamacadda Jamhuuriyadda waxa uuna soconayaa muddo 6 bilood ah iyadoo ardada lagu tababar doono 10 takhasus oo la xiriira kulliyadaha engineering iyo IT-da dhismaha xarunta tababarka iyo tignolojiyada Samtel iyo qalabeynteeda waxaa ku baxday adduun lacageed oo gaarayo $1.9 million iyadoo lagu talagalay in si lacag la'aan tababar lagu siiyo ardada Soomaalida ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalinjabiyay intaba ugu horreyn waxaa tababarka furay maareeya ku-xigeenka Samtel ahna madaxa howlgelinta Samtel Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahin oo ku dheeraday ahmiyadda uu leeyahay tababarkani waxa uuna tibaaxay in Samtel ay sii wadi doonto tababarada noocan oo kale ah isagoo ka dhawaajiyay in tababaro sare oo casri ah ay shirkadda dhowaan soo kordhi doonto runtii muddo badan ayay jaamacaduhu sugayeen inay naga sugayeen intaan hadda diyaarinaynay ardadani waa ardadii ugu horreysay oo hadda lagu furo meeshaan muxuu ahaa waxayna yeelan doontaa jadwal haddii ilaahay idinkeeda leeyahay u dejisan oo lagu maamulo oo jaamacadaha loogu qaybiyo si saami isla ega loogu qaybiyo inay uga faa'iidaystaan halkan ardayga lagama rabo wax lacaga lagama rabo wax fiya kuma xidhna wax shuruuda kuma xidhna ardaygu jaamacaddii uu ka socday inuu kulliyaddaa dhigto oo jaamacaddii muxuu ahaa uu dhiganaya inay soo gudbiso keliya annaka dhinacnaga kaga xidhan wax shuruudaha ku xidhan oo laleeyahay muxuu ahaa hebel fulaan kama soo qaybgeli karo ama hebel fulaan kama soo qayli karo ma jirto waa u furan yihiin dhammaan jaamacadaha tiknolojiyada dhigo dhani macadkani waa u furan yahay waxaan u diyaarinay macalimiin ama injineero khibrad dheeraada u leh oo mutaqaana kasoo shaqaynayay muddo aada u dheer fildhigan kasoo shaqaynayay ayaa muxuu ahaa casharada iyo tababarkaba diyaar ugu ah systemki waa halkaa ka shidan iyagu idinku idiin shidan yahay waxaan jeclahay insha allahu tacaala himilada aan ka leenahay iyo mataqaana wixii aan gelinay inaad noqotaan idinkuna ardadu inay noqoto kuwii ka faa'iidaysta oo ka midha dhaliya oo ardaygii meeshan soo galaayay cilmigii la doonayay inuu xambaaro ayaan ardadana kula dardaarmayaa insha allahu tacaala inaanu mataqaana muddo dheerna wadi doonno waan u diyaar garownay qaybaha kale ee muxuu ahaa kulliyadaha kale ee cilmiga ana inaan haddii lahaydma ku soo kordhina way ka go'an tahay Samtel iyo Dahabshiil Group waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay maamulka ku-xigeenka waaxda farsamada injineer Cali Yuusuf oo tilmaamay in shirkadu ballanqaaday rasmi ah u fidisay ardada Soomaali isagoona xusay in tababaro qoto dheer la siin doono ardada kulliyadaha injineerka iyo IT-da waxaana la hubin doonaa buu yiri in baraatigada si dhab ah u wada qaateen dhammaan ardada jaamacadaha dalka ee xarunta tababarka u fidinaysa waxaa tusaale idin kugu filan ardada jaamacadaha SIU iyo jaamacadda Jamhuuriyadda oo tababarka u bilowday waxaan rajaynaynaa iyagoo xirfadlayaal inaan tababarka u soo xiri doono macadka waxyaabaha uu koobi doono waxyaabahaas ayaa ka mid ah waana baahi runtii kor u sii socod doonto oo aanan intaa ku ekaa doonin marka dadka fursadaha u heleen waxay arki doonaan tignolojiyo oldi ah iyo tignolojiyo new ah waxaa noo yaala meeshaan BTS oldi ah iyo BTS SRAN la yidhaahdo SRAN micnihiisu waxa waaye technology integrated ah oo hal xab isku ah 2G, 3G, 4G, even 5G asoo sabarta ahna wuu noo yaalla marka intaasoo dhan way adki doonaa ardayda sidii looga faa'iidaysan lahaana kulligan waa kadoo faa'iidaysan doonaa marka waxaa fursad weyn inoo ah inaan maanta macadkaaneytun oo baahidaas dabooli doono oo noo furan yahay Somtelna ay maalgelisay ay dhiirigelisay una furan yahay sida waqaf ah oo ardayda loogaga dhibin wax jaarji ah marka aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa sidoo kale munaasabadda waxaa ka hadlay hormuudka kulliyadda injineerinka iyo kombyuutarka teknolojiyada ee jaamacadda SIU injineer maxamed cali qalif oo ku hadlay codka jaamacadaha ardayda tababarka u furmay xaqiiqatan marka laga hadlo barnaamijkani ama trainingkan ama xaruntaani waxay wax badan ka bedeli doontaa xirfadda ardayda soomaaliyeed khaasatan kuwa jaamacadaha kasoo qalinjibinayo khaasatan jaamacaddeena SIU ardayga sidii hore loo sheegayba markuu soo qalinjibiyo wuxuu raadiyaa xirfad ku qaadata sanad in suuq uu ku galo laakiin waxaan isleeyahay ardayga xarunta ku qaato muddadii loogu talagalay qalabka yaala aad aragteen oo loo dhameystiray in horeyba uga diyaarsan yahay suuqa oo hore suuq uu ka geli doono haddii alla idmo insha allah annaga ka jaamacadda SIU ahaan qaybtan hore waxaa nooga qayb qaadan doonta haddii alla idmo insha allah 120 arday oo qayb qayb ah oo maalinba qayb ama jadwal u samaysan oo qayb qayb u imaan doonta haddii alla idmo insha allah waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka sare ee Somtel ama Dahabshiil Group ee xaruntan yegleelay bulshada mas-uuliyaddii ka saarnayn iyo ardayda Soomaaliyeed mas-uuliyaddii ka saarnaynna gutay
waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin miisaanka xasanaadka Allaah idin saaran leeyahay. Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha SIU iyo jamhuuriyadda oo iyaguna dareenkooda muujiyay sida ay ugu faraxsan xarunta tababarka ee Samtel soo kordhisay. Si kastaba ha ahaato, waa xaruntii ugu horreysay ee shirkad ganacsi ka furtay ebed dalka oo si bilaash wax loogu baray ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalinjabiyay intaba. Aniga ka socda tiimka jamhuuriyadda, in maanta aan halkan ku qaadan doono wixii ka dambeeya tababarkaas, maanta ay noo fureen madaxda shirkadda. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group iyo Samtel Cabdirashiid Ducaale oo gartay ardayda Muqdisho inay xaruntan muhiim u tahay, iyo madaxda kale halkan taagan. Waana mahadsantiin Gacay Waahiyo Muxyiddiin Cumar, ka socota Somali International University SIU. Waxaan bartaa kuliyadda Computer Science class semester ku jiraa. Waxaan ku faraxsannahay tradingkan siisay shirkadda Somtel. Waana u mahadcelinaynaa, waxaan rajaynaynaa inaan noqono ardaydii ka faa'iideysato, sidoo kalena aan noqono arday suuqa ku gasha xirfad tayo leh. Aad u mahadsan yihiin shirkadda Somtel, sidoo kale jaamacadaha tradingkan ka qayb galaayo. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, Muqdisho. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.